meher keedu yahay 2,000 dollar, ma ku aqbashay guurkaas iyo meherkaas? Ma ku aqbashay? Haade haa, waan ku aqbalay. Guurkaas iyo meherkaas waan ku aqbalay. Raage Cabdiraxiim, waxaan ku guurinayaa Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu yahay 2,000 dollar. aabaheed isoo wakiishay anigo Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed, meherka uu yahay 2,000 dollar. Guurkaas iyo meherkaas ma ku aqbashay? Haa, waa ku aqbalay. Haa, masha Allah. Carabi dhegeyso markaa. Raage Cabdiraxiim, uzawijuka waankaxtuka wamallaktuka Qaali Axmed Cabdi wamahruhaa 2,000 dollar. Waxaan ku guurinayaa Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay 2,000 dollar. aabaheed Axmed Cabdi. maadaama xaaji yaal aad fadhido, intii hore sheeg ahayd, hadda runta laba aankoyno aana guri bisiyaal dhale oo aana guri maxaliya xigta oo aana gurin bibiskii dhacay oo aana gurin ulukayil oo aana gurin bibiskii dhacay oo aana gurin ulukayil oo aana gurin laba aankoyno aana guri bisiyaal dhale oo aana guri maxaliya xigta oo aana gurin bibiskii dhacay oo aana gurin ulukayil oo aana gurin bibiskii dhacay oo aana gurin ulukayil oo aana gurin وتزويجها. بارك الله فيك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. ما شاء الله. مبروك عليك. تفضل يا سلام اليوم. ملح سالي جنة دي معاني مريم.